waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo kalsoonidii uu igu magacaabay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 17kii bishan September 2020ka ina siiyey fursaddan qaaliga ah oo aan maanta idinku hor imid. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh oo ii ogolaaday in aan hortooda imaado maanta si aan u weydiisto codkooda kalsoonida, iyagoo matala dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadba. Mudanayaali mar weyn, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiina isiisaan waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii, guddoonka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo mar weyn, waxaa iga go'an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya. Marxaladan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hanaan doorasho oo heshiis lagu badan yahay hadduu Alla idmo, kadibna markii aad isiisaan kalsoonidiina, insha Allah waad mahadsantihiin.